Ciidamada Suuriya ayaa ka dalbatay in ciidamada Saudiga iyo kuwa Turkiga ay isaga baxaan dalkeeda iyadoo ka digtay in haddii aan saas la yeelin ay qaadan doonto tallaabo xoogagaas ka dhan ah. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid ka jeediyey golaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga ee dalkaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah. Wuxuu sidoo kale dhaliilay dadaalada ay ka wadaan xukuumadda Ankara iyo Washington ee ku eedan in goob dagaalka ka caagan laga sameeyo gudaha dalka Suuriya, isagoo sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo ka hor imanaya axdiga qaramada midoobay. Suuriya ayaa waxaa ku sugan ku dhawaad 1,000 askari oo Mareykan ah oo taageera kurdiyiinta hubaysan ee dagaalka kula jira kooxda la baxday dowladda Islaamka. Sidoo kale waxaa dalkaas gudaha u galay ciidamo Turki ah oo la dagaalamaya kooxo Islaamiyiin ah oo hubaysan iyo gooni u goosato kurdi ah. Turkiga ayaa doonaya in goobtan dagaalka ka caagan laga dhiso guryo ay ku noolaan karaan ugu yaraan 1 milyan oo qaxoonti oo reer Suuriya. Mareykanka iyo Turkiga ayaa xuduudda dalkaasi ka bilaabay tababaro wadaag ah, balse xukuumadda Turkiga ayaa weli ka caraysan taageerada Washington ay siiso kurdiyiinta. Mucallim ayaa yiri lama aqbali doono wax heshiis ah oo ku saabsan in gudaha Suuriya laga sameeyo deegaan ammaan ah haddii xukuumadda Suuriya aanay ogolaan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidan kasta oo ajnabi ah dalkaasi ku sugan islamarkaana ayaga codsi weydiisan ay yihiin kuwo gumaysi doona, waana in buu yiri ay dalka isaga baxaan si dhaqsi ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore sheegay in ciidamadiisu ay isaga baxaan Suuriya, balse ay sii joogi doonaan dalkaas qaar ka mid ah ciidamadiisu si aysan halkaas ugu soo laaban kooxda la baxday dowladda Islaamka. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.